Guddoomiyaha degmada Masallaha gurada gobolka Togdheer Faarax Cali Yunis ayaa ka hadlay mashaariic ay xukuumadda Soomaaliland iyo qurbajoogta deegaankaasi ka hirgeliyeen deegaanka Masallaha gurada gobolka Togdheer. Guddoomiyaha ayaa uga mahadnaqay qurbajoogta deegaankaasi iyo xukuumadda mashaariicahaasi kala duwan ay ka hirgeliyeen deegaanka Masallaha gurada oo ay ka mid ahaayeen xarunta caafimaadka, saldhig booliis, xarunta dowladda hoose ee deegaanka Masallaha gurada. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in deegaanku u baahan yahay dhaambiyood ay dadka degan deegaanku ka cabbaan waqtiyada roob la'aanta. Daraya mashaariicda ka socotay degmada Masallaha gurada anigoo ah guddoomiyihii degmada Masallaha gurada, waxaa imika ugu dambeyn dhammaatay xanaanadii, waxaa isaguna dhammaaday iskuulkii oo aan hoose dhaxaa oo aan imika xadhigga ka jirnay oo shaqaynaya. Dowladdii hoose iyaduna way shaqaynaysaa. Stationkii waan dhisnay iyo jeelkii iyo qaybtaasina waa noo dhammaystiran tahay. Waxyaalaha la qabtay ee aan ku guulaysanay ilaahay nagu guuleeyay bay ka mid tahay alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaa jirta oo kale dowladda hoose waxaa ka dhiman geydkii. Waxaanu aada u jecelahay halkanna aan warbixintan aan kaga warbixinayaa in geydkaa naloo dhiso. Taa waxaan doonaynaa in geydkaa naloo dhiso. MCHK caafimaadka maasha allah waa dhisan yahay, commentigaa dhisay, dad muxsiniina waa dhisay. Waxaanu leenahay ilaahay kuu dhisay miisaadka xasanaadka ugu daro. Aada iyo aada baan ugu hambalyaynaynaa, aada baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay u jirtaa degmadu gobolka Togdheer 70 kilomitir. 70 kilomitir qofka dumar ah ee foolanaysa, hooyada foolanaysa, halkaa lagala soo cararaa. Jidkay ama isku go'daa ama iyadoo tii u dambaysaan dhakhtarka keenaa. Waxaan leeyahay MCHkaas weli lama furin. Wasaaraddii caafimaadka iyo dadka commentiga degmada labadaba dadka waxaanu leenahay hanalala furo commentiga, gacanta hanalala saaro. Degmadu way ka durugsan tahay gobolka, iyada iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo eeryadeeduna ma laha goob caafimaad. Sidaa darteed waa in goobta caafimaadka awoodda naloo saara ilaahay baa awood leh, sidii naloogu furi lahaa ee ay u shaqayn lahayd. Commentiga u dhashay degmada halkan fariin baan uga diraya. Marka hore aada iyo aada baan idinku mahadnaqayaa. Wax badan baa qabateen degmada, gacan badan baa ka geysateen, dhismayaasheeda inta ugu xoog roon le baa ka qayb qaadateen. Waxaan leeyahay maantana intii dhakhtarka ay nagu hadhay waa intii u dambeysay hawsha, iyadana si mugle wax nagala qabto, hawsha wax nagala qabta. Waxaa kale oo jirta iminka arladu waa abaar baa ka jirta, dadku wuu haraadan yahay, biyo dhaamis baan ku jiray. Xalay baa maasha allah ilaahay in rooba noo shubay, intii yareeday roobka ay barkadii sagxad yar bay gelisay. Maanta in afcaba baa la haystaa. Waqtiyaasha abaaruhu dhacaan meeshu haddaanay ama riig lahayn ama dhaambiyood oo weyn lahayn oo ay degmo tahay, de waa lagu haraadayaa barkiiba oo lalaacaya biyaha. Waxaanu leenahay wasaaradda biyaha waxaanu u baahannahay dhaam in naloo sameeyo sida ugu dhaqsaa badan leh in dhaam. Maxamed Cumar Xuseen Maxamed Bushaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer.